بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا توعنا داوديال ملول باجوكتان كسر دوادا وركة تلفزيون كيس بي سي وحلي كان عاد كدا ونسان حرون تيسا دحى إن جلدا بوساسو وغدا بده كودا وقدر كورونا وحكم ده مدحونها جمهورية الصومالية حسن شيخ محمود أو شيخ إن صوماليا أي كسو كبستي بربركي إسلام مركانا أي عكتا سارتي وضادي هورو مركا مدحونها بونتلان أو مقعابي قدوميها محكمة سرية بونتلان وزارة أمان كدولة فضل الكسوماليا أو كهذا الشيء دقيمة عيد مدى مريكاً كأي كسامين غيبة كاميدا جوبادة هو سيئو لقود الاسراكيل كترسان حركة على الشباب مناسبة لقود سوى دوين يي حل لباند إلهان عمر أو أه غور سومالي مريكاً أو هقول استيحو بني مدى بارلمان كقبل كان منيسوتا أو كدع دي مقالة غردو golaha wakiilada Soomaaliland oo warbixin ka dhageystay gudoomiyaha bangiga dhexe isagoo horkeenay golaha wakiilada xeer loo sameyn doono xakamaynta lacagta been abuurka munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyaha jaamacadda Boosaaso iyo waliba gudoomiyaha cusub ee jaamacadaasi ayaa waxa ay ka qabsoontay hoolka jaamacadda Boosaaso مسؤولين كلا دوان أو كتر سنة دولة جيبوتي أو كقيب قالي حفلة لغو ماموسي قلب عصري أه أو نوع حمول كمراكيب تلوغة دجياء جوبلان أو لغهر قليس قرسين تهو غان كبوليس كقران كصوماليا دا هغان كشركة دا تلسوم أو لغح ديكتير اسماعي كو كردوني سيسبتال كالبير أو قبل كسول dawadayaal intaasi waxa ay qodobadan u xirkooda kuwooda ugu door karoon goor dhow hadii ay beedmo waxa daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan hase ahaatee oo kulanti wacan dawadayaal meel walba joogtaan kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan waxana idin warami doona anigu ah maxamed cali iman madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka soo baxday xilli xun oo ay burbur ku jirtay waxana uu tilmaamay in haatan cagta ay Soomaaliya saartay wadadii horumarka warkan waxaa dhameystirkiisa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabdiqaadir madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabad dad badan kulmisay ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay xaaladda uu haatan dalku marayo madaxweynuhu waxa uu ka dhawaajiyay dhibaatooyinka faraha badnaa ee dalku soo maray burburkii ka hor iyo kadib siyaabihii ay ku asaasmeen fikrada kooxaha diiniga ah waxa uu sheegay in haatan ay Soomaaliya cagta saartay wadadii horumarka dadka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay sababulaan isla markaana ay horumarka ka shaqeeyaan hadda marka waxaan joognaa meel alxamdulillaah meel cusub wax walba waa naga baaba'een waa naga lumeen waan weynay dab iyo dalkiyaan noo nool dunkiyaan noo nool markii fiicnaay waa noo noolyahay inaan dib marka hadda abaabul adag abaabul cidina waxbana ma isbedelna ma keeni karto marka hore haddaanay ayadu abaabulayn soomaalidu maxay kumaa maahay jirtay nin geed u buuxa gari u go'daa yacnii in geed u buuxaas ma kaxaa nin mad isu soo abaabulay oo soo tashaday oo dalaleh oo meel meel yimiday waa oo wax ajada gaar oo mucayana inay daafacaan u yimida waa marka in abaabulkaasi aad iyo aada loo xoojiyo oo la waxeeyo soomaaliya dagaaladaas horkeeda marka sidaas way ka dhamaadeen khasaaraadiga diimiga ah way siiyaan wadan way naga dhammaanay angagixisada iyo xag jirkana ay gabagabay ku socda dhammaan way dhammaanayaan yacnii waa run ma dhammaan wey waa run khatar xoog le ayaa intaba qof soomaali ah oo aan lahayn oo muwaadin nadiif oo jid iska maraay oo maxaan ku dhahdaa dhimanaayo dhaawac maayo
colaadda iyo xanuunka iyo khatarta wali. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka sii wata ayaa wax ka taabtay waxqabadkiisii muddadii uu xilka hayay, gaar ahaan dhanka ammaanka ayuu si aad ah ugu dheeraaday. Markaan nimiday oon aragnay howlaha noo yaal oo dalka iyo duruufaha maalintaas uu ku sugan yahay, waxaan samaynay daraasado badan iyo qiimeyn badan oo ah maxaa caqabadaha ugu waaweyn dalka hortaagan. Waa maxay? Shabaab waa urur fikri ah. Dowladii kubelgaar u dabaysay annaga naga hor xilliga joogtay ka jirtay 17 degmo ee magaalada Muqdisho ka jiraayay, lix ka mid a ay dowladda ka taliso ama dowladdu ay joogto, kuwa kale iyo dalka intiisa kale badankiisa marka laga reebo Somaliland iyo maxaama Puntland iyo gobollada dhexe qaybo ka tirsan oo dad is-abaabul ayagu ay shabaabka is u jeedaan iyo dalka intiisa badan baaba ka tirnaayo 11 degmo oo magaalada Muqdisho mararkaasaa soo mara. Annagu marka waxaas la daraasay waxaan garanay dalka in maamul in dowladnimada la daayo oo deegaanada iyo dhulka iyo wabaayo oo meel walba oo wax laga weydiinayaahi ay jirto inay muhiim tahay. Cabdisaaq Cabdiraw, warbaahinta S B C, Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaasah ayaa magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasah ayaa u magacaabay Dr. Yuusuf Xaaji Nuur inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee Puntland, waxaana uu bedelayaa Cabdulqaadir Sheekh Axmed Maxamuud oo xilkana soo hayay lixdii sano ee ugu dambeysay. Magacaabista madaxweynaha Puntland ayaa timi kadib markii uu la tashiyo ka sameeyey, isla markaana uu tixgeliyey aqoonta iyo khibradda qareen Dr. Yuusuf Xaaji Nuur. Dr. Yuusuf Xaaji Nuur ayaa ah qareen si weyn looga yaqaano deegaanada Puntland iyo Soomaaliya. Waxa uu isla xilkan qabtay markii Puntland la aasaasay xilligii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, waxaana si weyn loogu xasuustaa muddadii uu ahaa kusimaha madaxweynaha Puntland sanadkii 2001 kadib markii waqtigii xukuumaddii Cabdulaahi Yuusuf ay dhammaatay muddo 3 sano ah, isla markaana ahdiga Puntland lagu dhisay uu dhigayay in xilka uu ku wareego gudoomiyaha maxkamadda sare haddii xukuumaddu ay ku guuldareysato in ay dastuur sameyso doorashana qaban weydo, ayuu ku dhawaaqay inuu la wareegay xilkii Puntland bishii Juun sanadkii 2001, waxaana ku taageeray isimada Puntland xilkaas oo uu hayay tan iyo markii ergooyinka ay doorteen Jaamac Cali Jaamac. Muddooyinkii dambe ayuu ahaa qareen madaxa bannaan, waxaana uu ahaa madaxa Bara Legalag oo ah xarun u qareenta dadka aan awoodin in ay iska bixiyaan qarashka dacwadda. Wareegtada lagu magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa sidoo kale lagu magacaabay guddiga adeega garsoorka oo ka kooban Yuusuf Xaaji Nuur gudoomiyaha maxkamadda sare, Nuur Ciise Maxamed gudoomiye ku-xigeen, Siciid Cabdi Moomin xubin, Cabdiqani Diriic Cawl xubin, Axmed Haadi Aadan Yuusuf xubin, iyadoo Puntland ay isku dayeyso mar kale doorashooyinka dadweynuhu ay ka qayb qaataan iyo nidaamka xisbiyada ayaan weli lagu guuleysan in la dhiso maxkamadda dastuuriga ah, taasi oo ka mid ahayd ballanqaadyadii madaxweynaha Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaasa. Wasaaradda ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay duqeymaha ay ciidamada Mareykanku ay ka geysteen gobolka Jubbad Hoose, duqeymahaas oo la sheegay in lagu dilay saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Sharmaarke Maxamed Maxamuud. Afayka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Kaamil Macalin Shukri oo shir jilaad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey howlgal maalmihii dambe ciidamada nabad sugidda qaranka ay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyin gobolka Banaadir iyo gobollada dalka. Afhayeenka waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho howlgalkii ay ka sameeyeen ciidamada nabad sugidda qaranka isla markaana ay ku soo qabteen 11 qofood la shakin yahay ururka Al-Shabaab, waxaana uu xusay inay ku baalitaan oo ay kala saarayaan kuwa dembiga leh iyo kuwa kale. Haddii aan ku bilaabo kii ugu dambeeyey ee xalay, xalay waxaa jiray howlgal ay sameeyeen ciidamada guud ahaan 4 ciidan qalabka sido iyo AMISOM intaba ay sameeyeen, kaasoo laga sameeyey degmada gaar ahaan Weerar Kord, halkaasi oo warbixinno ay helayeen ciidamada lagu sheegay inay nimad joogaan arag. Howlgalkaasi waxaa lagu soo qabtay ilaa haatan 3 qof, dad badanna waa lagu baaray dadkii joogay meeshaas ahaa. Waxaa kaloo jiray howlgallo oo isdaba jooga
ودعي هبين هراء هالقلة داسي هان مركز لسكو دردرة هالقلة دا لسمي أفر تونكي بشه إلى هاد إلى هاد الحوا إلى أفر هالقل أفر تا هالقل أو الجسوق بتي إنك بدن ترى أهم مكيل الأرض جهسلا إنك بدن لح قفل الجسوق بتي إن لبيت تونكي بشه إن هالقل سجارة هاي أسميين إذا ماذا نبص جدا يستردون كقرن كأي كسميين دين ماذا حمر تشرب أيه وحيك الجسوق بتين إلى إيوه لح قفل والتونسين على شابهين أي محتالة باكي سودو كلا أفريكا يكالي هولغل يدو قيما أي كساميين دقمد الساكو قبل كجبودو هوس يدي مركو طان لدقالان كورولكا على شباب بحانو المامي إنا يكود دلين سدح سرقال وكتير سنورولكا على شباب خار كلاناها أي كل داوعين سدا هذا الكو ديقاي سودو كلا إنا سدح يتونك لا هولغل أي ساميين إذا مدا أقاكا أي أطابران إنا حانكو دهاي سيدة قونيدة أي أغار سدان هرقه سدا aya ku sameeyay hawlgal suugay ay usada dibna la duqeyo saako meel ku dhaw oo ah dowladka saako ee degmada waxaan ku dhahay jubada hoose ee meers oo lagu saddex iska tirsaraakiisha sarsare al shabaab hawlgalkan ciidamada nabadgudda qaranka Soomaaliya ay ka sameeyay gudii gobolada dalka iyo caasimada Muqdisho ayaa waxa iimaaneysa xilli bilihi ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen qaraaxyo kala duwan kuwa oo qasaara ka soo gaaray dadka shaqo ee ku dhaqan magaalada Muqdisho jarmarka Washington telefishinka caalamiga SBC magaalada Muqdisho magalada kismaayo xarunta gobolka Jubada hoose iyo maamulka Jubaland waxa ay ka hirgeliyeen isgaarsiinta hoggaanka qaranka booliska Soomaaliyeed warkan waxa magalada kismaayo nooga soo diray maxamed sahal gacmadheere madaxweynaha Jubaland mudane ahmed maxamed islam iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeygaas maxamed sheekh xasan xamud oo labadii maalmood oo u dambeeyay ku sugnay magalada kismaayo ee xarunta gobolka Jubada hoose ayaa maanta si wada jir ah u boqday xarunta saldhiga dhexe ee magaalada Kismaayo halkaas oo ay taalo isgaarsiin cusub oo loogu talagalay ciidanka booliska Jubaland marka ay si wada jir ah u boqdeen madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka booliska ayaa si wada jir ah halkaas waxay ugu tijaabiyeen isgaarsiinta cusub ee loogu talagalay ciidanka booliska Jubaland iyadoona gobolada dalka qaybahooda kala duwan halkaas madaxweynaha iyo taliyuhu ay si wada jir ah ugu la xiriireen isgaarsiinta ciidanka booliska dalka Soomaaliya oo raadiyo casriga ku wareejiyay madaxweynaha Jubaland kaas oo loogu talagalay la xiriirka dhanka hay'adaha amaanka gaar ahaan booliska sidoo kale waxaan rabnaa in sida aan maantaba aan ku tusinay oo ah inaan kicinay ama aan hagaajinay muxuu ahaa isgaarsiintii booliska Soomaaliyeed lagu yiqiinay abka ab oo maanta adiga aad indhahaada ku aragtay inaan la wada hadalnay dhammaan maamul goboleedyada booliisida kala jooga taliyada booliska oo adiga aad maqashay runtii waxaan ka rajaynaynaa hadii Ilaahay idmo in waaxdaas iyo qalabkaas meesha maanta aan keenay aad iyo aad loo sii xafido waxaad iga gudoontaa raadiyahan oo ah raadiyo digital oo gaar ah aan ugu talagalnay madaxweynaha maamul goboleedka inuu asaga shakhsiyan uu isticmaalo ugu dambeyn madaxweynaha Jubaland oo dhankiisa soo xiray ayaa sheegay in arrimaha isgaarsiintu qayb weyn ka qaadan karo hanaanka nabadgelyada ee dalka asagoona xusay in isgaarsiinta booliska ay tahay mid facweyn aad baan ugu mahadcelinayaa maxamed sheekh taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo abaanduulihiisa iyo saraakiisha kale ee hoggaamada ciidanka booliska waxaan rabnaa xiriirka boolisku inuu ku soo noqdo weliba la casriyeeyo oo lagu deynay raadiyashan keliya xiriirka ay leeyihiin booliisku oo isgaarsiintan ka casrisan xataa oo telefoon la geli karay inay sameystaan sida booliska caalamka insha Allah waana gaari doona waan uga mahadcelinayaa maxamed sheekh taliyaha booliska iyo xaqaan dadaalka iyo horukaca uu sameeyay ciidanka booliska muddadii hadda isagu uu joogay waan rajaynaynaa waad arkaysaan maanta saldhigii booliska waa saldhig hore laakiin kii cusbaa dhismihiisa markii hadda la dhameeyo isagay ku wareegi doonaan waana rajaynaynaa taliyaha booliska ee saldhigga Kismaayo joogana inuu isaguna qalabkaas iyo xifdintiisa iyo ku shaqayntiisa iyo siyaalo badan in iyaguna uga taxadaraan si kastaba ha noqotee kooxda Bambeyda ee ciidamada oo qalab fiican haysanin ayaa dhankooda halkaasi soo bandhigay qalab ay ku ciyaarayeen iyadoona halkaasi ay mas-uuliyiinta
ay si wada jir u ballanqaadeen in kooxdan la qalabayn doono iyadoo halkaas ay ku dhawaaqayaan kooxdu alifbeetada ereyga turumbada sol la si do re mi mi fa ciidanka booliska ayaa ku sugnaa Kismaayo labadii maalmood ee la soo dhaafay wuxuuna booqday goobo kala duwan oo ka tirsan xarumaha ciidanka booliska Maxamed Sahal Umar Maxamed Gacma Dheere SBC Kismaayo munaasabada lagu soo dhaweeyay xilibanad Ilhan Umar oo ah gabar Soomaali Mareykan ah oo ku guuleysatay xilibanimada baarlamaanka gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka ayaa lagu qabtay magaalada Qardhe ee xarunta gobolka Karkar. Warbixinta warkan waxa magaalada Qardhe nooga soo diray Daawud Maxamed Xasan. Xafladan lagu taageeray gabadha dhawaan ku guuleysatay tartanka isreebreebka ee xisbiga Democratic ee gobolka Minnesota ee Ilhan Umar ayaa waxa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo qardho joog iyo qurbo joogba ah oo lagu hambalyeeyay Ilhan Umar oo ay hormuud u ahaayeen duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan siyaasi Cali Cabdi Awaare gudoomiyaha gobolka Karkar iyo masuuliyiin kale oo fara badan ayaa waxa Ilhan ugu hambalyeeyay guusha ay u soo hoysay umada Soomaaliyeed waxay kale oo lagu bariyay inuu ku guuleeyay doorashada bisha November ee soo socota dhaca taasoo Ilhan ay la tartami doonto qofka ka soo baxa xisbiga jamhuuriga ee Ilhan Umar oo ah gabar qiimale oo ah gabadhii ugu horeysay ee state-ka ama wadanka Mareykanka ka noqota xildhibaanad aad baan ugu soo dhaweynaynaa ugu dhamaan dadka qardhoodna waa ku taageersan yihiin insha Allah ta'ala runtii waxa kale oo xusid badan xubnaha kale oo hadir la sheego iyadana ka qayb qaatay ama mashbilaal han noqdeen mataaneynta Minnesota iyo Boosaaso kale runtii waxa anaga nala soo xiriiray gabar iyadana firfircoon oo joogta magaalada Boston oo la yiraahdo Deeqo Maxamed Jibriil oo iyadana ku dhawaaqday inaan u istaageyno sidii loo mideyn lahaa magaalada Qardho iyo Boston hambalyaanu leenahay guud ahaan Soomaalida ku nool deegaankaas oo dhana iyo dadkii reer Minneapolis ee ka qayb qaatay doorashada iyo dhammaan waa u hambalyeynaynaa waxaanu leenahay guul baad gaarteen qaybtii hore ee doorasho way idin dhammaatay qaybta kalena si wada jira idinkoo isku duuban sidaasi leeg guusha ay gaartay Ilhan waxay magac weyn u tahay dhammaan guud ahaan Soomaali diaspora meel kasta ku nool yihiin dadka Soomaalida ee qurba joogta dhiirigelin baa u tahay waxaan aad u soo dhaweynayaa oo u hambalyeynaynaa midayntii Boosaaso iyo Minnesota hambalyaanu leenahay waxaan kaloo soo dhaweynaynaa qorshahan kale oo socda oo Boston iyo Qardho oo magaalo taariikhi ah iyaduna waxaan leeyahay Ilhan Umar waxaanu ku nahay taageerayaashaada waana ku hambalyeynaynaa waxaanu ku leenahay hambalyo iyo guul anigu waligaa horta kuma hablin magarafoon laakiin waxay soo qaaday maanta xamaasad Ilhan anigu la bilaabay ahaa farxad gaar ah inuu taas ee movement ama dhaqdhaqaaq ahaan tala wadaag aan nahay annaga inay Ilhan Umar soo baxdo waxa weeye hankeenii iyo riyadeenu oo rumowdo weeye waa guul dadka Soomaaliyeed gaaray waa guul gabadha Ilhan Umar ay gaartay waxa guusha keenay dadaalka gabadhaas aabaheed iyo hooyadeed loo baleeyay dadkii reer Barseeto taageeray loo baleeyayna guusha ay gaartay Ilhan waxay muujinaysaa oo markhaati u tahay kaalinta haweenka Soomaaliyeed leeyihiin ama dibadda ha joogeen ama gudaha joogeen xagga horumarinta mustaqbalka iyo kor u qaadida magaca iyo sumcadda iyo qiimaha ummada Soomaaliyeed kaalinta ay ka joogaan ayay muujinaysaa guushaas xaqiiqadeed waxaan rajaynaynaa haweenka Soomaalida gudaha jooga kuwa dibadda jooga xaqoodi waa heleene kuwa gudaha jooga iyaga lafkooda xaqoodi helaan liyada aan Ilhan halkaan uga direyno waxa weeye ayada iyo saygeeda Axmed Xirsi baan u hambalyeynaynaa waa marka koowaad ama marka labaad waxa hambalyada iyo taageerada mudan oo aan inaan halkaan ka xuso maanta aan u istaagay kambeynaradeedii khaaska ahaa sida Caaqil Guhaad Haashi iyo Xabiib Faarax Xabiib Faarax waxaan leeyahay taariikhda ku xusaysa Caaqil Guhaadna waxaan leeyahay sidoo kale waa guul u soo hoyatay Soomaaliya cid gaara iyo gobol gaara waa taariikh u soo hoyatay ummadda Soomaaliya aad baan ugu hambalyeynaynaa xaqiiqdii waxaan oon karaa guusha waxa soo hoyay dadaalkii badnaa oo Ilhan samaysay
iyo taageerayaasheeda. Alxamdulillah, hadda waa guuleysatay. Insha allah waa doorashada kale oo November dhacaysana waxaa ilaahay u rajaynayaa inay sida mid lamid a ku guuleysato. Waxay tahay waxaan u hambalyeynayaa Ikraan Cumar guusha ay gaartay. Aad baan ku taageersanaya ilhaan soo dhawow. Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga S B C, magaalada Qardho. Magaalada Galdhogob ee gobolka Mudug ayaa dadweynaha ku dhaqan waxa ay ka bilaabeen howlo nadaafadeed. Galdhogob waxaa warkan nooga soo diray Maxamed Cumar Afdhoob. Dowladda hoose ee degmada Galdhogob ayaa bilowday olole nadaafadeed oo loogaga shaqaynayo dhanka bari ee magaalada Galdhogob oo ku yaalla godka qashinka oo buuxsamay. Maamulkani ayaa ah kii ugu horreeyey oo muddo 15 sano ah kadib ka shaqeeya ololaha nadaafadda ee degmada Galdhogob, gaar ahaan godka qashinka. Gudoomiyaha degmada Galdhogob Xasan Faarax Maxamed Ayaxle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan ku wada filnayn dhammaystirka hawshani, waxa uuna sheegay in uu u mahadcelinayo shirkadaha biyaha iyo korontada oo uu ku tilmaamay in ay u taagan yihiin horumarka deegaanka, wuxuuna shirkadaha kale ee degmada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan horumarka deegaanka. Reer Galdhogob waxaan rabaa inay nadaafadda ka shaqeeyaan. Waxaan u samaynaynaa cid ilaalisa godka laftigiisa, gaariga ku daadinaya qashinka la ogaado, meesha ku daadinaya la gubo, waxna laga qabto. Waxaan rabaa haddii lahaydbo shirkadaha, waxaa jira shirkado runtii aan usoo jeedinayo sida shirkada Nebco iyo shirkada biyogelinta Galdhogob Water Company. Waxaan leenahay shirkadaha kale ee waaweyn ee magaalada ku yaalla, bulshada u shaqeysaan waanad ka shaqeysataa. Gulis baan la hadlaya, Somtel baan la hadlaya, Dahabshiil baan la hadlaya, Tawakal baan la hadlaya. Dadka mas-uuliyiinta waa mustaqbal baa ku jira. Dadka mas-uuliyiinta waa shirkadahaas. Dhigaal baa lagu qoray dhigaalkii lagu qoray habaxsheen. Ha u gudbiyeen cidda xukunta, kadibna ha kaga qayb qaatin magaalada. Dadweynaha degmada Galdhogob oo soo kormeerayay sida ay u socoto howlaha dowladda hoose ay ka wado degmada ayaa waxa ay sheegeen sida ay u taageersan yihiin, waxayna sheegeen in ay dhiiri gelinayaan in uu maamulku horay u socdo oo uu gaaro waxqabad muuqda oo la taaban karo. Meeshaan sida u jeedaan waxay ahayd meel aan la soo geli karin oo buur dheer ah, buurti dheerayd oo aan la soo geli karin. Wataa cagaftu way qoday afarteeda binjaho qashinkii weeye waxaa naga xigaa meel dhan kasta ee afarta dhinac waxaa naga xigaa waa qashinkii oo buuro ah oo cagaftu ay hoggaa ka qoday. Waxaan leenahay walaalayaal, aad iyo aad baan ugu dadaalinaa haddaan ahay degmada Galdhogob dadka jooga intii wax garanaysa iyo intii degmada joogta intii naga maqma waxaan dhihi karnaa aan u dadaalno oo aan wax ka qabanno qashinka degmadeena dhex yaalla. Intiina maqlaysa iyo intii muxuu ahaayato muuqaalba nagu arkaysaba waxaanu leenahay nagala qayb qaata, nagala qayb qaata. Sidii ay gabadhii hore walaashay ahayd gudoomiyaha ururka haweenku ay u sheegtay, waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadataan, damiir inaad yeelataan, degmadiina inaad u daqmataan. Xoolaan leenahay, geel baan leenahay, lo' baan leenahay, bacihii bay cunayaan. Muxuu caqli caafimaad qaba iyo calool caafimaad qabta iyo gacan caafimaad qaba gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Intaas anigu leeyahay oo degmada Reer Galdhogob ku boorinaya oo bulshada ku boorinaya, aynu ka wada shaqayno horumarkeenna. Qashinka halo xoolo dhaqataynuna haddaan xoolo dhaqatadeenni xoolo yarka ahaa bacdaas geedaha dhabaad guri ku riday oo roob la'aanta dhacday, haddaynaan qashinka iska gurinin oo aanaa shilinka Ilaahay darta u dhiibinin oo aan ganacsatadu u dhiibinin lacagta hagar la'aan oo aan ganacsatadu ka dhiidiinin ganacsatada gurbajoogta aqoonyahanka ururka haweenka gabdhaha, waxaanu leenahay qashinkaani mid beri iyo bir ku dhammaanaya ma ah. Maxamed Cumar Afdhuub, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ah ee S B C, degmada Galdhogob. Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Siyaasi Cali Cabdi Awaare, Suldaan Siciid, Maxamed Garaase iyo ganacsade Jaamac Salaad Dhega Dheere ayaa si wada jira tacsi tiiraanya lagu diraya eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday eebbe ha u naxariiste. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Puntland, Injineer Caydaruus Cusmaan Kenadiid, xilligii uu Puntland hogaaminayay madaxweyne Maxamuud Muuse Xirsi Cadde, kaasi oo maantay ku geeriyooday magaalada Garoowe caasimadda Puntland. Injineer Caydaruus Cusmaan Kenadiid ayaa ahaa injineer muddo dheer ka soo shaqeeyey deegaanada kala duwan ee Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa dhismaha madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu muddooyinkii ugu dambeysay ka shaqeynayay deegaanada Puntland oo laga furiyey mashaariic kala duwan oo dhanka dhismaha ah. Si kastaba ha ahaatee, marxuum injineer Caydaruus Cusmaan Kenadiid oo soo noqday afhayeenkii madaxtooyada Puntland sannadihii uu Puntland maamulayay Maxamuud Muuse Xirsi Cadde
ayaa waxa uu eebbe maanta ku ofsaday magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland sidoo kale taasidaas mid la mid ah waxa diray mas'uuliyiinta kala duwan ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland sidoo kale taasidaas mid la mid ah waxa diray mas'uuliyiinta dawladda federaalka Soomaaliya Puntland maamulka iyo shaqaalaha hay'adda warbaahinta umada Soomaaliyeed ee SBC eebbe uu naxariistay engineer Aydarus Usmaan Kenadid ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan asqaran lagu sameeyo magaalada caasimadda Puntland oo ah ee Garoowe inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maxamed muuse tarsan warbaahinta SBC munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen ee gudoomiyaha jaamacadda Boosaaso iyo waliba gudoomiyaha cusub ee jaamacadaasi ayaa waxa ay ka qabsoontay hoolka jaamacadda Boosaaso waxa xafladdaasi ka qayb galay mas'uuliyiin qaybaha bulshada iyo waliba ardayda jaamacadda Boosaaso. Warkan waxa dhameystirkiisa warqabadka Boosaaso ugu diyaariyay Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Xafladdan ayaa ahayd mid maanta uu si rasmi ah xilka gudoomiyaha jaamacadda Boosaaso u kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee jaamacaddaasi. Waxa kala qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda Puntland, gudoomiyaha xuquuqul insaanka, mas'uuliyiin ka socda shirkadda Samtel, mas'uuliyiin ka socday qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso, rugta ganacsiga iyo waliba mas'uuliyiin kale. Ugu horeen munaasabadaasi waxaa faahfaahiyay oo ka hadlay horumarada jaamacadda Boosaaso Maxamed Cali Yuusuf oo ah hadda gudoomiyaha hay'adda xuquuqul insaanka Puntland. Hadaanu nahay aasaasiyaasha jaamacadda, waxaan mar kasta isku daynaa in jaamacadda ay hore u socoto fikrado cusub iyo nidaam cusub uu ku soo kordho. waxa kaliya ay soo kordhin karana waxay tahay aqliyada kala duwan ee maalinba maalinta ka dambaysa dabka isu dhiibahaya, maamulka jaamacadda isu dhiibahaya. Haddaan heli lahayn maamuladaasi kala duwan, maanta jaamacaddu meesha ay taagan tahay iyo heerka ay gaarsiisan tahay ma aysan soo gaarteen. Sidaa awgeed, horumarka wuxuu ku jiraa isbeddelka ayuu ku jiraa. Isbeddelkaasna wuxuu noqdaa mid nafta bini'aadanka ku dhaca iyo mid ku dhaca bay'ada ay bini'aadanka ku shaqaynayaan sida jaamacadda oo kale. Mudanayaali mar weyiin, arrintaasi waxaa xaqiijinaysa halkudhiga jaamacadda oo macadka xilligu ahaa ilaa hadda aan halkudhig ka dhigannay oo ah waxay tahay falabuurkiisa taabagelintiisa kulli waxay ku xiran tahay in isbeddel uu ku yimaado mujtamaca. Gudoomiyaha cusub ee jaamacadda Boosaaso Professor Cabdiweli Cabdiraxmaan Geeri oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga hadlay horumarka jaamacadda Boosaaso. Waxaa loogu talagalay in la derder geliyo howlaha laga rabo jaamacaddan ay muddada uu sheegay ee 2006 ay bilowday. Toban guuradana waxaa la samayn doonaa waqti ku habboon haddii aan la idmo, oo lagu soo bandhigi doono waxqabadka jaamacadda iyo himilooyinkeeda. Waxaan idin sheegaynaa in maamulka cusub iyo asaasayaashuba ay isku si u arkaan sidii loo dardargelin lahaa loona tayeyn lahaa jaamacadda daraasaadka ka baxa iyo xirfadaha laga fulin doono oo loogu talagalay in lagu horumariyo bulshada Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Mas'uuliyiin ka socday rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, maareeyaha guud ee shirkadda Samtel oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa alla uga baryay in xilka gudoomiyaha jaamacadda Boosaaso oo loo magacaabay inuu fududeeyo. Deeda waxa weeye markii wax aad samaynaysid waa in wixii jiray waxa ku soo siyaadisid. Cilmiga caadiga ah baa sidaas weeye. Cilmigu waxa weeye markaad rabtay inaad wax soo siyaadisid wax jiray inaad wax ku dadhid weeye. Maxay yiraahdaan gaab bannaanaa inaad buuxi sidoo haddii kale mooman cilmiga dee saxo ma adkaantay moogtahay. Marka maadooyinka nutritionka ka mid yahay waxa la yiraahdo horumarinta bulshada ama community development waxaan ku arki jiray weligii ma arag jaamacaddan ka hor. Waxa weye waagii la bilaabahayana waxaa dadka isweydiinaya miyuu xaggee ka bacdina waxa weeye annaga hadda institutionkayga waa ka shaqeeyaan dad badan baa ka shaqeeya. Aniga walaalkay baa jaamacaddan ka baxay oo qaatay baalka la yiraahdo maadadaas community development ka qaatay bachelor wuuna ku shaqeystaa. Salaam ka bacdi, waxaan rabaa markii horeysa inaan u hambalyeeyo maamulka cusub oo jaamacadda Boosaaso lagu dhawaaqay. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan rabaa mar labaadka inaan soo dhaweeyo. Anigu waxaan ka mid ahay jaamacadda Boosaaso, macalimiinteeda waa ka mid ahay. Hadda leh waxaan ka socdaa rugta ganacsiga iyo warshadaha.
Puntland marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo la soo dhawaada waan soo dhaweeynaa walimi baahna wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland professor maxamed cali faarax oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray gudoomiyaha cusub iyo waliba gudoomiyaha ku xigeenka jaamacadda Boosaaso xilka loo magacaabay sidoo kale waxa uu ka hadlay inaysan jaamacadaha ku yaala aysan isaga dayan markii mid ka mid ah jaamacadaha Boosaaso ama Puntland ay keenan kuliyad iyagana looga baahan yahay in kuliyad ka bedelan ay keenan run ahaantii ugu horeyntii waxaan u hambalyeynayaa maamulka cusub ee loo dhisay laguna cilaaminayo galabta halka kan jaamacadda Boosaaso gudoomiyaha loo doortay professor Cabdiweli Cabdiraxmaan Geyre iyo gudoomiyaha ku xigeenka jaamacadda professor Cabdiraxmaan Jaamac Guhaad waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa waxaan u rajaynayaa inay jaamacadda meeshii ay maraysay inay ka sii ambaqaadaan diilahay idmo isbeddelku wax loo baahan yahay jaamacaddu runtii waxay bixiyaan takhasusaad iyo subjectiyo kala duwan bay bixiyaan waana wax loo baahan yahay waxa la yiraahdo hal abuurnimaduna waa wax la rabo waxaan rabaa jaamacaddu inay iska daydaan hadii jaamacaddu ay hal abuur la timaado oo runtii maado cusub ay dalka ku soo biiriso maadooyinka ama subjectiska uu u baahan yahay wadanku way fara badan yihiin waxaan rabaa jaamacadda kalena inay dhinaca kale ayayaduna qayb kale ay la timaado oo halkaas la iska ilaaliyo oo fallaab in la sameeyo matalan magaalo gudaheed jaamacado wada jooga hadday jaamacadi subjecti gaar ah la timaado jaamacadaha kale waxa la rabaa inay ku ixtiraamaan oo iyaguna raadiyaan area kale oo looga baahan yahay in la bilaabo ama dalku u baahan yahay jaamacadda Boosaaso waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada fiican dhanka waxbarashada Yuusuf Maxamuud SBC Boosaaso shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa dhisme cusub ka raax dhigtay waxaana dhagax dhigaas ka soo qayb galay baahda caafimaadka ee Kalabayd ee gobolka Soon Culimaawdiin Cuqaashi iyo Xagaladka deegaanka iyadoo sidoo kale halkaas loogu duceeyay in Ilaahay caafimaad sare aan siiyo gudoomiye Cabdirsa oo xaalad caafimaad u jooga dalka Turkiga waxa halkaas gabagabadii hadalka soo xiray gudoomiye kuxeenka shirkadda Telesom ee gobolka Soon isagoo ka warbixiyay mashruuca ay maanta ka hirgeliyeen degmada Kalabayd waxaana sheegay inuu yahay mid ay baahi weyn u qabeen dadka ku dhaqan deegaankaasi insha Allah ta'ala wuxuu wax ka badan ka qaban doonaa bukaan jiifka degmada ama baahida cusbitaalka seen ognahay dukaan cusbitaalku waa qabyo weynu aragnaayo dhirkiisu waa dhir hal mitir sanadiba dheer baan maleynayaa inuu wada jeedna cid kasta oo danaynaysa ama deegaanka u dhalatay inay ka qayb qaataan cusbitaalka qabyo iyaga u yahay weynu ugu baaqanaa insha Allah ta'ala gudoomiyaha shirkadana de sheekhu waa u duceeyay ilaahay ducada ha aqbalo aad celinayaa shirkadda Telesom oo codsigii maamulka caafimaadka degmada Kalabayd iyo odayaasha ay u gudbiyeen si degdeg ah uga soo jawaabay mar labaad waxaan u duceynaynaa gudoomiyihii shirkadda ee gacanta ka xaq daran ay dhibaateeyso dhaawacday ilaahay waxaan u bariyeenaa uga bariyeenaa in ilaahay boogadhado dhaawaca iyo dhibaatada loo geystay dalka dibadiisa hadda ku ognahay ilaahay dhibka soo gaaray haw boogadhado hana u fududeeyo aad iyo aad baan shirkadda iyo madaxdeeda kala sarreysa khaasatan gudoomiyaha gobolka ee dhibka soo gaaray iyo ku xigeenadiisa cid kastoo ka qayb qaato shirkadda aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa xilli baahi weyn aan u qabnay xagga dhismaha cusbitaalka Kalabayd ayaa arrintan ku soo beegantay waxaan sala u mahadcelinaynaa shirkadda maamulka shirkadda Telesom oo shahawshatan la qabanayo qolka 8 mitir iyo 5 mitir maanta ka qabanaya usta MCH-ka Kalabayd Nabiga Cali sallallahu calayhi wuxuu yidhi man sanaa ilaykum macruufan fakaafiuuh fa in lam tajidu ma tukaafiuunahu fad'u lahu qofkii wax wanaag idin sameeya u abaalguda haddii aydan helin waxaad markaa ugu abaalgudaan fad'u lahu u duceeya marka horta shirkadda oo duceynaynaa uu ugu horeeyo gudoomiyaha Cabdirsaaq ee dhaawaca in ilaahay uu caafiyo baan ilaahay uga bareynaa alxamdulillaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyyina maxamed wa alaa saxbihi wasalam ilaa ba maadle waxaan soo dhaweynaynaa waxqabadka ay bilowday dhismaha ay ku soo kordhinayso waarka degmada Kalabayd oo intuu ka kooban yahay maamulayaasha shirkaddu degmada ay tilmaameen hawlqabadka shirkadda waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa kale u duceynaynaa maamulihii
أما قدومي تلسم أي كلها قبل كسول مقالة على ثانود إلى يوحنا قبرنا لا وعجاري كان كحضرنا أو جيستي إن لا عفرات سريع أو سيو هذه آت بانوس ودوينا ما أنت مرة ذي حسوستي هنا شيء جوري كده سو كلابيد قدومي هذي عبد الرساق إلى يوحنا قبرنا إن عفمات سيو حجارنا إلى يبوا كده عفمات دخلنا إلى كسول عليو شركة دون هالنود داش جوري أنا ما أنت نورستي ما أنت وضو دي جوري بدن بانو كفر الناشر ده إلى هاي هدو إدم أو إلى هاي رالك هنقضه هاوش السيد عز إنت عشان قصو جب جبين يا شركونا والسلام يا هاي إحنا شركة تلصم إن شركة دون هذه تجار وحيك غيب غلطها إن بهيدا تدوينها وهو أديجها تدوينها وي مرة بهيجم وحيوت هاي إن شركة دو كوع عليسو إن تدك وحوم كوع عليسو وحي تال كذا مركا عافيمات هو عملها البلوية شو هو إن نورش تدك marka runtii aad baan ugu faraxsanahay saaka inaannu dhagax dhigno qol ah 5 meter 8 meter oo wax weyn ka taraya baahida isbitaalka degmada Kalabayd in insha Allah taala in horena waxbay uga qabatay oo dhulka isgaarsiin badan bay keentay shirkadu mar walba heegan waxaan u nahay insha Allah in aanu dadka kala qayb qaadano wixii horumar ah aanu dareemayno inaannu awood u leenahay awood Ilaahay baa awood ma badna dadku isu taraa laakiin oon ka dadaal ahaan bay naga tahay inaan wuxuu ku soo celino gacanta dadweynaha aan warkana badin maayo Muqtar Cabdi Jaamac warbaahinta SBC Raas Aanood dadka barakacayaasha iyo waliba dadka danyarta ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ayaa cabasho xoogan waxa ay ka muujiyeen qaadashada kaarka aqoonsiga ee dawladda hoose ee gobolka Banaadir warkan oo faafasan waxa magaalada Muqdisho nooga soo diray Sharmaarka Xuseen Maxamed waan maamulka gobolka Banaadir iyo taliska nabad iskuulka qaranka Soomaaliyeed ay amar ku bixiyeen in guud ahaan shacabka ku nool gobolkan Banaadir ay iyagu qaataan teesaraha minishiibyada in hadii ay san qaadan teesarahaasina talaabo sharci laga qaadi doono cidii aan qaadin hadaba qaybaha kala duwan barakacayaasha iyo amniga ku nool magaalada Muqdisho ayaanan ahayn isku awood isla markaana aan awoodi karin qaybtood in guud ahaan familka ay qaataan teesaraha minishiibyada hadaba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa iyagu in aysan awood u heli karin in teesaraha minishiibyada oo lagu sheegay in $17 oo lacagta Mareykanka ay ku xiran tahay qofka in teesaraha minishiibyada uu sameystay hadii kalena talaabo sharciga waa laga doono waxa ay bulshada Xuseen in aysan awood u heli karin helitaanka $17 ay ku jirtay saraha minishiib ka badaay ay la tacaalayaan nolol maalmeedkooda Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waa in hadii la yiri insha Allah taala way fiicnaan lahayd taasiraha dawladda ee sharciyada oo minishiib sharciyeysay waa qaadan lahaynay laakiin lacagta lagu qaadanayo tabarteeda ma lahayaa inagu hadda kaamku waxaan ku noolnahay kaamka fil waajib oo ina kilometer yaal hase aan baraka ayaalamahay dadad abood u ahaayeen manihin in hadii laga khafiifin karo khafiif isma ma aha hadii waa in dawladdu waxa ka codsanaynaa in noo keento oran tir guud inta naga qaado qofkii baayo laamiga mari karo in yani loo soo gooyo oo la siiyo idikaaradaas hadii lahayno rag iyo dumar oo la noo keen waa iskaga baahan lahayn maadaama sharci waa u hoggaansanahay khasab waay laakiin awood yahayn awood yahaynin waxaan ka idin sheegaa in laba naflaan ahay ninkay waa askari waxaan haysta lama arko qaxootiyaan ahay markay haddana waxay dhahaa ka sameeyso idikaar ma awoodas wallahi alcadiim saddexno ijoogtaaniga qaar agoma ay yihiin qaarina askari ay dhalaane haye mushaar ma qaadano maxaan faa'iideen ku su'aale dibka Allah naga saar kulad kor iyo Soomaadan ahay ana dawladan hingaansiin meelo kanoolan ma kaam jeey ma dugsiga ma haafadooda tan jeedan isin baragay tan walaal isin sheego oo isin aragday shal feeling ana may bu qotsana dawladda intii arid ma gaadan in furay oo ila karki se fudus ne se anti bugan gare bisha gadon ama mis waxba hadhow dhe ma ku shaki lahay dhalinyarada oo maal iskool ma kala ku hamaalata maal wari oo meel kanoolni ma anaday in bas ila karki ambaangna ana taager sing dibna nin ogeedo nana seeko oo dagaaladii oo ka faan garay ilaa dadka isku mid ma mis dhon dad u mutuba aragay tiigda dagaaladii markaa meel ka jirtay assalaamu alaykum horta magacaygu waa wiil maxamed
تاد كلين تاس ترى عن دولة شكتوا عن أباهن هاي لكن ما سمعسن كرنو مساكين عن هاي مش عن دكان هاي واسد معن وهاد إذين شيء ما سمعسن كرنو دولة دا أباهن هاي إني ناس سمعسو تبرعات نوسي ستاس ترى أنا مساكين عن هاي مش عن دكان هاي دنيا عن كون هاي دولة دا أباهن هاي إني قرب نسيسو مش عن بيان ناسو قالوا حتى مهسنا نقال دولة دا منا جور هسينا مش عن دكان هاي وأنا أقول لك أن هذه المشكلة هي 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 أن أسوق قادة كرا شرعية ده مركز واحترم كقادة كرا وإن السجارة الله خلاص على دتك دتك أدب يدري فيه ورجوع ملأ ويبابسين دتك قرب بقتي حلال وياه سيدا عداوة نسان هل كان ومثك مدة جوها بركة عياش أي دقيه هين دوانا يا هاي مركز تلس كان بتصوير دقارن كسر مالية إمام الكل جو الكب نادر أيه وأمر كوب بحيل إن جودهان شكونه جو الكب نادر أي قاتان تسرهم من الشيب يدا taa sidaad arkaysan cabashooyin kala duwan ayaa qaybaha kala duwan bulshada oo iyagu aan awoodin in ay taasara minishii bi iska badaa inay goostaan ay ku adag tahay inay helaan nololka ka xuseen maxamed warbaahinta SBC muqdisho مدحوينها الصومالي لان احمد محمد محمود سيلايو ايا منطق السوقيب قلي حفلة قرين شبينتا شما عدى عمود وفعدى شنية طبنات اي كبا حيسا شما عدى عمود أرداي أي ترودو دونتهاي إلا تدبا بقول أو أرداي أي كقرن شبيي هيرالك كالدواني كما عدا عموداي بحيصو أي وحبراشو وحنا أرداي داني أي كقرن شبيين وحي كقرن شبيين هير كمسترتا هير كدقريقة كوباد إيو ديبلومادا مناصبة دانو سوين لوسو أغاسيمي وحكا سو قيب غلاي مرتي الشرفة دو ترابادن والي دو إيو وفدي بلالان او مدحوين احمد محمد محمود سيلايو او هقامين ايو اباب الكن مناصبة دنو حسوين وغا غيب قادتاي شركة دا اسكارسين تصمتل اي مقال دا بورما هرمود كقود اي شامع دا عمود اي مقال دا بورما بارو فايستر السلايبان احمد قوليد ايا كوارماي تاريخ دا شامع دا عمود اي مراحل كي كردوانا اي صومرتاي إساقو أهم باليو يدار دارن نكال الدوان ناه أدري أرداد ما تكاقل انشابين إساي مدشي سنية طبناد اللي قاقل انشابين ايو هذيقو سيس قارة مجامعة دانو الشرفة قال انشابين قولا اتكام آنا اتكام اغنان مدقولو اتسفر دبدا وقو مغنين موياني إيادو انو قادن نرتا إن انا اتكام عادة اوكالا يحنن لكن اتكام عادي ماشي اتكام بحضينا إن اي وحوقا ييادو إن يبير تاي رنتيو مدينة مدحوينة ارتوحن يدنو محد نقياياان اللاوين بعد الله كوحدي سوئر هذا بشي ارغانيز قريسة الشركة جامعة عمود و ايكو تيران بروفيسر روشا قال ايو استودن يونيان كارديدا هذه يادبان لكم العليلنا اولا وحن همبليان قارة ادرينا انكو جامعة عمود كوكيلان ايكو كم وكيلة حبنا هوردن وحن همبليان لنا أرضي إذا كان قليل جميل إيسا السمد كان دفعا دن والدين تود قرابة كل صوت عبتي كل يده يا كب حين صوت وبرية ما يكب سوريين تامامول كهير قبل كهير دقمو قدون كوسارد وحبر الشداء قبل كاودل سلادين إيا مرتي شرف كلو يقنا هذا الكيس كدبقاتي أيا وحي سدو كلاي همبر يودرين أرضي إذا كان قليل جميل إيسا جامعة عمود بروفيسر عبد الله إبراهيم أباني ووزيرك وزارة وحبر الشدة يتعليين تصريح سومالي لان وحانو يساقونا ودن كيستا لدر دارمي أرده دا كالدوان مدر مدحوين إسكا أضبق بصوء بلي هذا ما حسبوه تقع هو حسب إستاء بوم بيكو برامو مدر مدحوين فكرا بصوء قا
gaabiyo wadan laamaya oo magaalo gudaheeda laga dhiso inteena goor ma dhex marataa ugu horeysay markaasi magaalooyinka oo bilowday. Madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilayo oo hadalka guntiya gabada gabadii soo xidhay ayaa waxa uu hambalyo u diray ardayda graduation-ka ka soo qayb galay qaybinta ardayda intaa la'eg ee jaamacadda Camuud. Waxaan hambalyo ballaaran u dirayaa, waxaan leeyahay macallimiinta, ardayda qayb jabinaysa, waalidkood iyo macallimiinta iyo staffkeeda ka shaqaysa ka qayb gashay ka hawl gashayba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Jaamacadda Camuud waxyaabaha qabatay waa waxyaaba dalkii dadkuba ku faano, waxyaabaaanu kulligii ku wada faanno oo aanu markhaati uga nahay inay qiyo weyn iyo mac weyn iyo sharaf weyn ay qaranka u tahay, annagana waxay noo tahay wax weyn bay noo tahay. Guntii iyo gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Camuud, taasiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilayo oo dhammaanba shahaadooyinka guddoonsiiyey. Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Borama. Mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Jabuuti ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabada lagu soo bandhigayay qalab casri ah oo nooca xamuulka maraakiibta magaalada Jabuuti ee xarunta dalkaasi Jabuuti. Warkan waxaa faahfaahintiisa Jabuuti nooga soo dirtay Asagal Siciid Faarax. Munaasabadan xariga looga jiray qalabkan cusub ee dawladda Jabuuti ay ka keenstay dalka Shiinaha oo ah qalab casri ah loona isticmaalo ka dejinta xamuulka saaran maraakiibta ayaa waxaa lagu qabtay dekedda Doorale ee magaalada Jabuuti. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi wasiirka diinta awqaafta iyo dhaqanka, madaxda boorarka kala duwan ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale safiirka dalka Shiinaha u fadhiya Jabuuti. Waxayna mas-uuliyiinta boorka, wasiirka iyo safiirka dalka Shiinuhuba xariga si wada jir uga gooyeen qalabkan cusub ee loogu talagalay inuu ka howlgalo dekedda Doorale. Munaasabadii loogu dabaaldegayay soo dhaweynta qalabka cusub ee marsada caalamiga ee Doorale ayaa waxaa warbaahintu wareysiyo kala duwan ay la yeelatay wasiirka diinta awqaafta iyo dhaqanka mudane Muumin Xasan Barre oo wakiilka ahaa wasiirka gaadiidka, madaxa marsada caalamiga ee dalka Jabuuti mudane Sacad Cumar Geele, iyo sidoo kale madaxa guud ee dekedaha kala duwan ee caalamiga ee dalka Jabuuti mudane Abubakar Cumar Xadi. Waxayna dhammaantoodba sharaxayaan qalabkan iyo muhiimadda u leeyahay dalka Jabuuti iyo degmadaba. Waxaan runaantii maanta waxaan u joognaa mashruuc weyn oo ku guddoomayno qalab aad iyo aad tayo weyn u leh, wax weyna kusoo tari doonaanba kusoo biirin doona waddankeena oo laga shaqayn doona boorka Doorale, gaar ahaan ku aadan amba qaban doona shaqooyin badan oo aad iyo aad u kala duwan. Horta qalabkani waxa weeyaan qalab loogu talagalay maraakiibta inuu ka dhaadhiciyo xamuulka culus. Sidayadii hore boorku waxaa maraakiibta iyo iska dhaadhicin jirtay qalabkii hore xamuulka ay sito kolka imika adduunka dee u casriyoobay. Waxaa loo baahan yahay si firfircooni oo qurux badan inaan markabkii horay qalabka wuxuu sido looga dhaadhiciyo. Sidaa daraaddeed annagu waxaan kolkaa ku tallaabsanay mashruucan, mashruucan oo ku kacaya dowladda iyo idaaradda ku kacaya 580 million oo dollar. Kolkaa waa mashruuc aad u weyn weeye. Maanta haddii aan qiyaasno qalabka meesha dul yaalay waxa weyaan 12 kren oo kuwa maraakiibta wax ka dhaadhiciya, iyo in kaloo iyo weliba in kaloo kuwa dekedda Bartankeeda wax ku ruseeya. In kale iyo kontaynerada qaadisana way ima doontaa. Sidaa daraaddeed waxaan maantaan ku tallaabsanay hab mataqaana casri ah oo wanaagsan oon u fududaynayno kastamarkayaga si aan mataqaana amba dadka macaamiishayada dekedda isticmaalaysa si ay mataqaana dekedda fiican waqti koobanna aan kaga dhaadhicin, waayo adduunku maanta waqti baa lagu xisaabtamayaa. Kabaasitiga dekeddii hore iyo tani waxa weeyaan waa quruc jacadda isku yihi, waayo waa 5 jeer marka lagu dhifto dekeddii hore iyo tani tahay baaxad ahaan iyo mataqaana cim iyo gudaha iyo badda intay tahay. Maraakiibta halka waxaa ku soo xidhan kareysa 100 kun oo tan sida ayaa ku soo xidhan kareysa, halka waxaa ku soo xidhan kareysa 4 kun 240 kun oo tan 5 dekedoodun bay isticmaali karaan, laakiin inta kale dhamma isticmaali karayaan 12 dekedoodna waanaysana 12 dekedood meesha 5 dekedood ka isticmaalaysa waa khasaar kugu joogaadi. Dekedeynta oo jamhuuriyadda Jabuuti xukuumadda madaxa ka president Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhigay. Marka fikradda la isku hayay waxay ahayd marka hore dekedda hore ha la ballaariyo iyo meesha laga guuro. Marka madaxweynaha
هي جولستي ماذا حينها جوي تضرب على كتر مليون بكون بحيسه بالارستاس عندي هالك عن لقى جوري جوري سن نا شم بقولي سديت المليون بين قطه ولي باللبد كده ده ودك القرآن نهين مركب ماذا حينو يحولي ور كم يوم إذا فرح بدن لي ومجال دور نصور ده حمراية دور على هك نقدان oo traffic ha ka yaraado magaalada gaadiidka weyn arabta qaadiye soo gaaro intuu magaalada ka soo koonfurta ka soo galo ilaa wqooyiga dhex maray magaalada wuxuu dakada laga saaray magaalada dawladdu aad bay u dadaashay in tababar balaaran baan siinaa shaqaalaha dakada ka shaqeeya wadda weyn mar dhaweeytay waxaan dirnay 120 arday aan jaamacada u dirnay Hindiya ku yaala qaar waxaan u dirnay akadeemiyada badda oo Alexandria ku taala Egypt marka horta dhanka dadka xirfadaha badda yaqaana aad ayaa mataqaana Djibouti uu wanaagsan tahay oo xitaa dibadda u dirnaa bay imika dibadda u shaqaynta imika Sagal Saciid Faarax SBC TV Djibouti golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa maanta warbixin ka dhigaystay gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliland Cabdullaahi Jaamac Cabdullaahi Haaji Jaamac intaasii oo ku saabsanay sidii ay banka Soomaaliland iyo golaha wakiilada ugu sameyn lahaayeen xeer uu xakameeyo lacagaha been abuurka ee qalaad dheerkan oo noqon doona xeer xakameyn doona lacagaha been abuurka ama forgery loo yaqaan sidii loogu sameyn lahaa xeer xakameeya gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliland uu faahfaahin ka bixiyay qaabka uu shaqeeyo banka Soomaaliland warbixinta kadib waxa golaha wakiilada ee Soomaaliland ay su'aalo ka weydiiyeen gudoomiyaha qada uu hayo banka Soomaaliland waliba iskaashiga ka dhaxeeya bangiyada gaarka loo leeyahay waxana hadaladii gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliland Cabdullaahi Haaji Jaamac kamid aha walcad si khaldan lagu helay oo xaraana oo la doonayo in la geliyo si fashar ee la rakibo oo baankii heleena maalintii كورتيكا العقد النوع عاصي هو هو أيو الشرعي حركة مقوعة شرعية باهي باقي انت حركة اسكا صباحا كنتي ذلك ينوى يبتينو دلو دور اللي بوحا يمحوها المنطقة انا جدد حكمتي هو العقب على نوسي تيجي حوالا لا صادرة حوالا دي والله صعطان دي بودي بلا حفاية وهم بانك لما عامل المراكل xawaaladaas marka sababta lagu xiray waxa ay ahayd oo loo cuskaday markii dalkii maxaa Soomaaliya loo jiray burcadbadeed iyo argagixiso iyo dunida ka bixiyay waxa la yidhi argagixisada iyo burcadbadeed lacagta la qaataaba sidii ku jiraa dadku shaqo malaha waxaa ku maamulo jarfa waxa la yidhi baankii amar baa la siiyey maraykan iyo yurub waxa la yiri lacagta aad diraysaan cidda qaadanaysa haddii inaan ogeyn lacagtaan ma diri kartaan waa la dabi weyn baa ku diraysa waa liisa kale qaadaya baan wale waa xawaaradihii baa la yiri maxamed in sheegnaha wax allah waxaan lacag aan ma dirina ma jirto haba kala dambeeyo sanad qaar ku socday qaar la soo sii socday iyo meelaha aato laakiin ilaa iyo 2012 xawaaradaha waa aad ka loo gudiyay waxaan dalka lacagta loo dirayaa sharciyada dalka dunida ka jira ama argagixisada loo daraalanayo ama beelitaanka lacagta xaaraanta lagu kala helayo sistemkooda ku jirtaa marka dalkaasu ma shaqayn karo lamada shaqaynayo xeerkan horta baahida ayaa keentay in la sameeyo xeerkan waa xeer yaroo aad u kooban 300 qodob ka kooban yahay markii la sameeyey la sameeyey xawaaladaha iyo wasaaradda maaliyadda qorsheynta ganacsiga wasaaradda cadaaladda ciidanka booliska Soomaaliland iyo in allaala intii xuseeni sidoo dhaba way ka qayb galeen faaladiisii iyo faraqaytiisii 2014 kii baa la bilaabay 2014 muddo badan baa muxuu ahaa in laga shaqeynayay وآخر كي محل بيكو ريستي مكي ما يهوي عدو الآن مدرة وعدو لما يصوف على ديسي وشرعي أن عقابته ماها وما أقوم سنة لعنها مطمها ملها من مرأي مضلها عارتكس عين كاسر
xeerkan lagu xakameynayo lacagaha been abuurka ee qalaad iyo waliba lacagaha la maydho ayaa haddii golaha wakiilada Soomaaliland ansixiyaan wax weyn ka tari doona habsami socodka lacagaha. Faisal Yusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa. Mahadcelin iyo soo dhawaan loo sameeyay injineer Maxamuud Khaliif Xasan Dirac oo ah taageeraha koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Qardho ayaa lagu qabtay magaalada Qardho xarunta gobolka Karkaar. Warkan waxa faahfaahintiisa qarran nooga soo diray mar kale Daa'uud Maxamed Xasan. Xafladan lagu soo dhaweynayay isla markaana lagu mahadcelinay ganacsadaha sida weyn u taageera Jaamacadda Bariga Afrika faraca magaalada Qardho injineer Maxamuud Khaliif Xasan Dirac Jabiye ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka Karkaar ka degmada Qardho haween iyo waxgarad kale. Waxaana ugu horeyn xafladda daafuray maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca Qardho Faarax Cabdullaahi Gardan isagoo injineerka uga mahadceliyay sida ballaaran ee u saaciday jaamacadda. Munaasabadan sida laynoo sheegay waxaan ku maamuusnay oo ku soo dhaweynaynaa injineer Maxamuud Khaliif Xasan Dirac Jabiye oo nin maaragtay injineer reer Qardho ka tirsan jaaliyadaha dibadda wax tar weyn u geystay oo kusoo kordhiyay jaamacadda tan oo sida hadda la sheegay aan taageeraha koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika faraca Qardho sii jirid koonta yani shaki baa ku jiray inay sii socon karto duruufaha dhaqaale oo haystay awgeed yani miisaaniyadeedu wax kala bar ku dhow ayay waxay ahayd ma garatay wax la doondoonayo oo aan meel saaray oo ma garatay maxay dhib ma garatay laga muto sanadkii kasta inuu $25,000 oo dollar uu jaamacadda bixiyo soo ma jeed saa darteed shaksigaas oo kale waa u qalmaa inaan soo dhaweyno, waa u qalmaa inaan u sabirno, waa u qalmaa inaan sharafno, waa u qalmaa inaan u mahad. Mas-uuliyiinta gobolka ee degmada iyo siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa dhankooda injineerka uga mahadceliyay lacagta uu sanad walba ku saacdo jaamacadda taasoo cadadkeedu yeeshay $20,000. Runtii waxaa caawa sharaf inoo ah inaan ku soo dhaweyno hoolkan injineer Maxamuud Khaliif oo ah runtii jaamacaddu meelo badan bay soo marday, waa kuftay, waa kacday, meelo badan bay soo martay, laakiin hadda waa istaagtay. Waxa weeye ninkii istaajiyey weeye jaamacadda. Aad baa uga mahadcelinaynaa insha Allahu tacaala. Runtiina waxa weeyaan waxaa qori doonta taariikhda, qori doonta nin kasta oo wax taraha waddanka madashaan fadhida inaan sida loo xusayeyba aan u mahadcelino injineer Maxamuud Khaliif Xasan Dirac dadaalka uu muujiyey. Saad ogtihiin Sekeriye Maxamuud Ciise iyo Axmed Maxamed Barre ayaa ahaayeen raggii ugu horreeyey oo isku xilqaamay inay halkan faricu u horreeyay jaamacadeed, kadib baa Jaamacadda Bariga Afrika loo bixin doonaaye isu taagay inay bilaabaan. Anigu markaa halkan baan socdaal ku marayay, xilmahayn hase yeeshee way ii mudnaatay inaan dhaqaalihii ugu horreeyey oo jaamacadda loogu deeqo inaan ugu deeqo dhulkii ugu horreeyey inaan ugu deeqo. Lagu soo dhaweynayo taageeraha koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika fariceeda Qardho injineer Maxamuud Khaliif Xasan, xaqiiqdii waxaan oran karaa wuxuu ku qoran yahay baal dahaba aan ka baqaynay xirunta, laakiin waxaa noo soo baxay halyeey Ilaahay weyne ahaa uu noloshiisa u dheereeyo, cimrigiisana cimris u bansado, injineer Maxamuud Khaliif Xasan Dirac Jabiye ayaa ugu dambeyn bulshada uga mahadcelay sida ballaaran ay u soo dhaweeyeen isagoona kula dardaarmay inay saacidaan goobaha noocan oo kale ah. Markaan arkay raggaas waxay qabteen iyo miraha ay qabteen baa aniga horta idhiiri gelisay jaamacadda usoo jeedisay niyadeyda usoo jeedisay maxaa yeelay waxaan arkay mirihi waxay qabteen miraha ay dhashay baa ii muuqatay. Waxaan anigu xaqiiqa ka leeyahay laa shukra calaa alwaajib, aniga waajib bay igu ahayd inaan jaamacaddan iyo dadkayga iyo dhulkayga inaan taageero, maxaa yeelay waa dhulkii aan ku barbaaray, ku koray, wax ku bartay. Waxa weeye qofka waajib bay ku tahay inuu marka uu celiyo wixii la geliyey inuu wax ka celiyo waajib bay ku tahay. Xaqiiqadii waxaan idin leeyahay dhulku waxa ugu wanaagsan oo qof bini'aadama uu yeesho weeye dhul baynu nahaysanaa, ha ka teginina dhulkiina, ha u hanqal taaginina inaad noqotaa nin qaxooti. Qofku darajo kasta oo qaxootinimo ka gaaro waa qaxooti, laakiin dhulkaaga waxaad doontid baad ka noqon kartaa.
gabagabadii xafladda waxaa shahaado sharaf mahadcelinna la gudoonsiiyey injineer Jabiye, taasoo uu ku mutaystay saacidda jaamacadda sanadkii saddexaad oo xiriir ah, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay taageeraha koowaad ee jaamacadda Bariga Afrika Farac magaalada Qardho. Daawud Maxamed Xasan, TV-ga Caalamiga S B C, magaalada Qardho. Daawadayaasha qadarinta naga mudana warkii aad ka daawanayseen ee telefishinka S B C xilligani waa naga intaas inta aynu warkan mid lamid ah ku kulmi doono. Dhammaanta iyadoo isku duuban, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.